قبت الدقماء لقديك يا ما أقبلي كرنو من يلينو من أقبلي كرنو ما أنك كتلي أو قبت ليرا دقني راك بحينا لكن سندات كأساس كدري من أقبلينا ما أقبلينا ما ديني odayaasha wax garadka nabadoonada iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa si weyn uga horyimid qorshe la sheegay inuu yahay dhul balaarsi oo lagu doonayo in lagu sameeyo degmada cusub odayaasha ee wax garadka kulmay ayaa tilmaamay in arrintani aan la aqbali karin ayna tahay sharci darro isla markaana aysan marnaba ka tanaasulaynin diidmada arrintani waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo wax garadka kulanka yeeshay oo arintani ka hadlay weysaayo waa go'li xadana aan dul halkooni siya halkooni leela xamuu roob la cala suubaasiye ku neefs awdoodo balcad inta ka sukaysay rabaan heli samayno waa la isku daala waxaan rabnaa degmada dayni la degmaa ahay من يسوع دوي ربان وكم مضنوع انتهى شنطة يشرع جي أجرتا سببها أي تاي ما هي دقي هنا تاجوي لليها لنا للبلارس علي عليه كنت جناس اللي جي جبش سرت هذا نواك حاران وهل ما يان دقما أن أنك كتلي أو قبت ليرا دقني راك بحينا نكل سندات كأساس كدري ما أقبلينا ما أقبلينا ما ديني ضد واستيق مينا ضد كوكله إذا قبيل هانو أبتر سمينا ما تان عبد الله نهاي لما ودادنا هدي مسادي سوي مادين نك أهل بيتك هاد دوشي ضدك دقما قبت ليرا هاد دعوة كنهاي دقم قبت لي راه أقولك أقول ما أقبلينا ما ديني ديجان كي من هاي وحرمنا ما أنت مكروف وايا يدور رومها بناك يسوقه ما هينا دولة درا حفيزية دوا قراء هينا هذا جواب دك دك كي ما نن إكس بار ما أنا أسكو ورسينا قبت دقم على قد يا ما أقبلي كرنو من يلينو من أقبلي كرنو dadka dhahaaya gubta degma laga dhigaya waa beentood gubta dadkii iska lahayd dadkii inta fadhiya iyo kuwa maqan oo warkaas aan la aqbali karin waay waxa soo heeray dayneele iyo dhammaan degmooyinka ku yaalo xamar xaquuqdii mataacna aan cabdulo uu ku lahayd waan ka rabnaa xaquuqdii galmaah yunis uu ku lahayd waan ka rabnaa anagu hadii aan abtirsano hawiya hadow kala tago hiraabaana hiraabna xisaaba ka dhaxeeya qofka saba gobolkeeda waa u dhisan yahay waxaa kaloo anagu qabnaa gobolka baraandir soomaalida degan dadkay ka degan tahay oo xamar dadkii iska lahaay haddii la kala baxbaxo mataan cabdulla waay haddana qof kasta waxay iska leedahay xamar lama kala laha xamar waa la kala leeyahay xamar mataan cabdulla iskale goofo mataan cabdulle oo magaaloobay waaye mudnaantiisi dowladda dhexe oo ugu sarreeyo mudane xasan sheekh maxamuud mudnaantii aan ku lahaynay maadaama goofayna ay magaaloobeen waa uga fadhinaa waxaa la yidhi tu horonimay u dhuntay aatu damba raba inuu qaato annagu dhulka meesha hasa oo raadeerkii iyo 77 iyo xiradii guulwadayaasha in inta degma laga dhigo gubta aniga ma aqaan mahay ku taallo waxaa la dhihi jiray 77 iyo xiradii guulwadayaasha waa xirooyin dowlo annagu dhulkaasi dowlad aan ku ogeyn in inta degma laga dhigo goofahayni lagu dirqiyana yeeli mayno qof aan ka aqbalayna lama jiro annagoo isku duuban oo hal fara oo ganacsatada iyo dheergaradka siyaasiyiinta nabadoonnada ururada bulshada dhallinyarada
أنا كومي ديسن أيان ديارون أهني وحنوسو حد قدبو أحد كينوسو قدبو إنا قعن بره سكي قبرنو أيانو ديارسن أي يانو قلسو أجر من إسمان حادول أسكن هو حالان أي حلوان كينات أذانك مسؤول حادولو حاجدانيا حيو بلسي استيا حناك حادولو حاجدانيا حيو بلسي استيا حناك أدنساسان كلان أي deegan kan hadda la sheegayo gubta la yiraahdo waa duungal iyo siisiyo kale waa xaafad waan u ogolnahay xaafadnimaan u ogolnahay deeg dadka degana waa la yaqaana dadku u badan waa galmaax yoolis gooftan iska leh waa la yaqaana warkaas oo ka soo yeeray dadka masuuliyiinta sheeganaayo waan ka rabnaa u wulajeesan ka rabnaa hadaan u wulajees laga bixinno mar haali gelin laga bixinno jawaabdi ka timaado waxa ka mas'uul ah dawladda hadda dalka u taliso oo xasan sheekh maxamuud madaxweyne u yahay oo rais wasaare u yahay xamsa waxaan rabaa inaan ilaaho degmada la wado ee gubta la dhaho ee la rabo dadka in la dul saaro ee deegaanadii cadaad kalaale iyo meesha la yiraahdo boqol soon iyo dareerto iyo meesha la yiraahdo dharqaale in la rabo in la dul saaro war ma aqbali karnaa degmadaas feeg ah ma yeelaynaa ma aqbalaynaa waxaan rabaa inaan u sheego duqa magaalada waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan rabaa inaan ilaaho degmadaas la sheegaayo yaana lagu kadsoomin maanta waxaan isugu imaanay waxay dadka ku maamaahaan dadkan deegaanka rabtiga ceel cadde mariid iyo maaxay ku buubay markaatigiisaa badneyd maanta waxaan rabnaa markaatiyaan ka nahay waxaan diidanahay degmadaas warsaas maho waxaa noola sheegaa in horumarkii degmooyinkii ay diidayaan inaan sallig la dhigi karin dhagax inaan guri la dhisi karin inay canshuur feega wadaan war waxaas maan aqbalaynaa war dulsar maan yeelaynaa war addooman maan nahay wixii maanta ka dambeeyo waxaan caddeynaynaa haddaan nahay dadka deegaanka inaan degmadaas yeeli doonin dadka matan cabdulle ee degan xamar iyo xamardayab waxa ay diidan yihiin in dhulkii dowladda ee matan cabdulle bixiyey hadda dad dana shaqsiya kale ay degmo ka magacaabaan degmada oo gubtana ma ogolin ma ogolin ma ogolin waa xoriyihii dowladda shalay sida aan u dhiinno xoriyadda looga dhignay haddayna dowladda xafido karin ha nagu soo wareejiso arrintani ayaa waxa ay dhalatay kadib markii ciidamo ka socda maamulka degmada Dayniile ay is-hortaag ku sameeyeen dhagax dhig dhismaha saldhigga booliska degmada Dar es Salaam taasoo markii dambe keentay inuu yimaado muran xuduudeed u dhexeeya degmooyinka Dar es Salaam iyo Dayniile Maryan Ladan Xuseen warbaahinta dalsan Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.